soomaalidmi bay joogtoon salaamaya sigaan gaar ahaan waxaan salaamaya warbaahinta aan ka tirsanahay oo ugu horeyso adiga hor fadhido iyo kaamiramaanada geesahaygooda taagan dee caruurteedana salaamaya waalidkii salaamaya anigu horta xagga salaamaya haddaan wax tirtiriyo wax badanaan ka tegaya dhammaan familkayga wada salaamaya asxaabteyda fanaaniinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay aadiya sidaasaad kuwaaragta dhammaantooda nabad iyo khayran u rajaynaynaa. Guud ahaan barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Muraayo Maanka ayaa intaa kusoo gabagabeynaya aniga oo mahadcelinaya kaamiramaanadii muuqaalkan quruxda badan duuba oo ugu horeysa maamareen Cali Aayad, Maxamed Markeysi, Cismaan Abke, dhanka farsamadana uu yahay Muuse Cabdicali. Dhammaantiin isku duwan waxaan idinkaga tageynaa heeskii wadaniga ahayd ee ku luqeynaysay Muraayo Maanka, magaceeduna ahaa Hubaal waxa muuqanayo. Inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno waxaan idin leeyahay maanaala. Steve.
dhiiro dhamaan isku habar wadeen hidiyo dhaqankoodi la almay inay dib u soo ohantaan hankoodi la soo noqdaan hadday u hiloobayaano tilma lagu soo xirtiyo heshiis isla meel dhigteen dalko gobadiima ha googtay hogi sunayahay midnimo warsad ku cima amadaystay xalowsiga heeladaystay owshaarka markuu dhaqaaqo dabti goragiyo xaldhaaga Robko galab so oh.